wasiirka wasaaradda cadaaladda oo qaftay arrimaha diinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Maxamed Yuusuf Umar oo ka hadlay arrimaha la xidhiidha amniga deegaanada maamulka Jubaland ayaa sheegay in deegaanada Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan dadka shacabka isla markaana maalin walba ay ku hawlan yihiin inay geystaan dilal waxa uu tilmaamay in maamulka Jubaland aysan cabsi gelin haynin dilalka joogtada ah ee ay geysanayaan Al-Shabaab isagoo ku baaqay in la sii kordhiyo dagaalka lagu jiro isagoo sii hadlayay wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in xilligan adag loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay tashato isla markaana u istaagto ka hortagida wax kasta oo keeni kara falal amni darro oo lagu dhibaateynayo dhexdooda dadka bulshada Soomaaliyeed dhibkan walba nagu yaala bulshada Soomaaliyeed waxa loo baahan yahay in ka tashato barnaamijkan oo kale maalba intii baabuur caruur saaran tahay la soo gubo culimadeenii doorka ahayd la dilo oo annaguna iska fadhino wax saxa ma ahan mana nacabsi gelinayso sida guddoomiyaha iyo wasiirka ay sheegeenba mana nacabsi gelin doonto insha allahu tacaala weligeena insha allahu tacaala nimanka waana fahamsaneen annaga inay dadkaasu islaamka loo fidneynayaan oo laynayaan dhibaateynayaan iyagoo magaca diin sheega diin asal kuma lahan marka insha allahu tacaala waxaa leenahay ummadda soomaaliyeed geerida runtii aad aan ugu naxnay ahayd sababtoo ah dadkii culimada diinkii reer Jubaland reer Kismaayo saakii meel ku wada quraacdeen meel ku wada maxay ahaytay joogeen haddii odayaal noqoto haddii culimada diin noqoto haddii mas-uuliyiin noqoto saacadaha ugu dambeysay sheekhu wuxuu hay daacadiis ku jiray kadib haddana markii dambe kutub uu akhrinayay asagoo kutub ka soo baxay nimanka dhaqdhaqaabayaasha ah ee runtii ay ku dilay baawarkiis ku qarxiyeen insha allahu tacaala libin rakaaga dambeeya libin ma ahan waana la ogyahay cadow inay yihiin annagu waxaa geenana insha allahu tacaala sidaan shalay ugu dadaaleyna ka badan ugu dadaalan la iska dhiciyo dhammaan waxaan leeyahay ilaahay sabar iimaanha naga siiyo hadalka wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta maamulka Jubaland Maxamed Yuusuf Umar waxa uu ku soo beegmayaa xilli galabnimadii shalay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada hoose uu ka dhacay qarax gaarigiisa loogu xiray uuna ku geeriyooday Allaah uu naxariistay Sheekh Cabdinaasir Haaji Axmed oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed sidoo kale hadalkiisa ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyay Al-Shabaab meelo badan oo ka tirsan Soomaaliya ay ka waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo qaarkood ahaa dilal qorshaysan qaraxyo joogto ah iyo sidoo kale weeraro gaadma ah si kastaba ha ahaatee dhowr jeer oo hore dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in la laba jibaariyo dagaalka lagula jira Al-Shabaab islamarkaana la doonayo in guud ahaanba laga bixiyo deegaanada iyo degmooyinka ay ka haystaan Soomaaliya balse ilaa hadda arrintaasi ma aysan hirgelin idaar usmaagne wararka laantaafka Soomaaliga ah CBA TV Muqdisho